waxaan maanta bixinaynay mashruucii baasariga degmada laga soo doortay ee Garissa Township National Government CDF. mashruucan oo maanta aan ugu deeqnay arday gaarayaan 5,300 lacagta aan u qoondayno oo maanta aan ardaydaas ku wareejino iskoollada waa lacag gaarayso shilinka Kenya 4,200,000. waxaan dadweynaha u caddaynayaa lacagtaas waa lacagtoodii, waa lacagtii ay dowladda Kenya ku lahaayeen, waa lacagtii aan sanad kastaa bixinaynay. lacagtaas oo maanta aan ku deeqnay ardayda gaarayaan 5,300 waa caruur u dhasheen magaaladan Garissa, annagoo eegaynin qabiilkooda, annagoo eegaynin xaafadday ka imaadeen, annagoo hataa eegaynin inay iskoollo kale oo magaaladan Garissa ama degmada laga soo doortay ay ka soo joodin ay ka dhiganayaan. waxaa ka mid ah lacag 2,000,000 iyo gogo ayaan siinay Sangur Secondary School, lacag 2,000,000 iyo gogo ayaan siinay Saqa Secondary School, lacag 2,000,000 iyo gogo baan siinay Balanbala Secondary School, iskoollada Dheertu, Galmagaala, Burra ilaa iyo Nairobi waddanka idil. caruurta ka soo joodaan degmadaanada ayaan annaka meelay jiraanba ayaan daba kacnaa, iskoolladay dhigtaan baan tagnaa, waalidka magacyaha noo keenaa, iyo qoysaska iyo faamiliya ay ka soo joodaan sanad kastaana sidaasaan ku bixinaa. maanta alxamdulilaah waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego, ilaa sanadkii 2013 ilaa maanta taqriiban arday gaarayaan 15,000 ka badan ayaan ka bixinay lacag gaarayso 196,000,000. caruurtaasna baasariga aan siino faa'iido weyn ayaan ka gaarnay. caruurtaanada iskoolladay dhammeeyaan, jaamacadihii aadaan, takhaatiiray soo noqdaan, waxay soo noqdaan injineero, waxay soo noqdaan qareen, waxay soo noqdaan takhaatiirta naasaska, waxay soo noqdaan macalimiinta iskuulladaanada. marka adduun weynaha ayay ka shaqeeyaan. baasargaas oo aan sanad kastaa bixino waxaa noogu xogaa inaan wadooyinka aan dhisno. taqriiban waa ogtihiin wadada Burburis, wadada Buula Madiina oo hadda weli dhammaanin, wadooyinka wadada Buula Sagaara, wadadan hadda ka baxayso Lantan hormarayso ilaa iyo guriga gobanaga marayso, wadooyinkaa ku diwa wadooyinka National Government. korontada waa ogtihiin, waxaan ka mid ahayn 2 xaafad oo muhiim noo ah, xaafadda Midnimo iyo xaafadda Buula Tawakal. ma ogiye magaaladan iyo degmadan laga soo doortay ilaa iyo Korkora, guri kasta koronto ayuu leeyahay. waad ogtihiin doorashadii la doortay 2007 magaaladani waxay ahayd siday maanta ay tahay Wajeer iyo Mandera. injimada iyo jenerata baa lagu isticmaali jiray korontada. maantana waxaa ilaahay mahadle, korontada Garissa waxay ku xiran tahay korontada weyn ee Nairobi Orya National Gridka. weliba aan haddana leenahay koronto la yiraahdo qoraxda laga soo saaro oo soolaga. maanta magaalada Garissa iyada ayaa koronto ku celisa waddanka kale, soo waxaan noqonnay magaalo koronto soo saarto. waad ogtihiin magaaladan waxaan ku leenahay jaamacadda Garissa University, waxaan ka dhisnay kulliyadda caafimaadka oo ilaa iyo clinical medicine lagu barto, kulliyadda waxaan ka dhisnay macalimiinta, kulliyadda farsamada oo National Polytechnic ayaan ka dhisnay, annagoo u danaynayno inay caruurteenna ay u baahanayn inay magaaladan ka baxaan oo ay tacliin u doontaan meel kale. waad ogtihiin arrimaha aan ka qabannay xagga diinta, maanta ilaahay baa mahadle, annagoo la kaashanayno culummada iyo ganacsatada,
إلى حولها وبديو مدارس ثانوية إلى بقول بقول يدور أي شيء مرهن مركي اللي دورنا يي وحياة هاين مركي هاين سد عفر بهاين